magaalada Buhole waxaa maanta soo gaaray wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ka soo kicitay magaalada Muqdisho, isla markaana uu hoggaaminayay wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Cabdillaahi Bidhaan, waxaana ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ganacsato iyo weliba madaxweynihii hore ee Khaatumo. Wafdigan ayaa waday agab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga cudurka safmarka ah ee coronavirus. Waxaana hadalla ka jeediyey garoonka diyaaradaha ee Ismaaciil Mire ee magaalada Buhole oo dadka deegaanku ay horay ugu dhisteen isxilqaan wasiirka kalluumaysiga Cabdillaahi Bidhaan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyo weliba mas-uuliyiinta caafimaadka ee deegaanka Buhole. Aad baan reer Buhole idin salaamaynaa. Runtii waqtigan maanta lagu jiro oo aad ogtihiin xanuunada iyo dhibaatooyinka jira, waxaan maanta soo gaadhnay magaalada Buhole oo ay ka timi qaylo dhallaan khusaysa arrimaha caafimaadka ama xanuunkan safmarka ah oo COVID-19. Waxaana soo gaadhay cabasho odayaasha dhaqanka iyo guddiyada magaalada ka jira ay ka cabanayaan dhibaato gaar u ah magaalada Buhole oo dadweyne tiro badanina isugu yimaadeen, kuna taalla meel xuduud ah oo dad badan isu soo galaan. Cabashada ka bacdi markii madaxda federaalka oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ugu horreeya ay dhageysteen, wuxuu ra-iisul wasaaruhu amray in loo raro agab caafimaad intii tamar ah oo lagaga hortago bal waxyaabaha ka jira deegaankan sida deegaanada kale ee Soomaaliya meelo ka badan loo geeyey. Agabkii caafimaadka bilowgiisii baan wadnaa. Idinkuma filla waa ognahay baahida meesha ka jirta, dhibaatada jirta, dadku say isugu yimaadeen meeshan oo dad tiro badan ama dadweyne tiro badan magaalo ah, laakiin bal in uun wax la helo reer Buhole inta badan waa ka warhaynaa xamar bay soo eegaan. Marka bal eegiddii xamar bal mar kaliya in laga yara jeesto oo bal aan wax keenno, insha allah waxyaaba badan oo kalena waa ku daba jiraan. Dadaal badan baa ka muuqda, waa la idiin hanweyn yahay, waa la idiin heelan yahay. Waxaa Buhole lagu yaqaanay magaalo isku tashatay oo iyadu iskeed isu maamushay oo hagaajisatay deegaankeeda iyo nidaamkeeda iyo waxeeda. Dad badan oo ka mida deegaanaduna idinka idin eegayaan waxay leeyihiin Buhole aad noo soo socota. Marka wixii aan haynay waa idiin keenay, wixii kale ee soo socdana waa ku daba jiraa, waa keeni doonaa, waa iswaraysanaynaa. Madaxda sharafta leh ee dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta nagu soo booqday ama deeqdan daawada aan noogu keenay gobolka, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay waa mahadsan tihiin, waxaana idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga caafimaadka, waxaan jecelahay in aan xog caafimaad deegaanka aan idinla wadaagno. Hadda ka horna aanu saxaafadda idinkala wadaagnay, isla markaana aan idinka mahad celinayno sida degdega ah, sharafta leh, lixijecladu ku jirto ee aad uga soo jawaabteen codsiga iyagii iyo baahiyihii ka taagnaa deegaankan oo guddiga caafimaadku qaylo dhallaanta ay ka soo dirtay. Hadalladayadii waxaa ku jiray caqlisan weyna wuxuu yidhi warbal dowladda federaalka ay maruun xagga iyaga u soo salaama naqsada. Waa ilaahay mahadi haddaad xaggayga u soo salaama naqsateen intii soo dhiibtay iyo intii ka soo shaqaysay iyo intii door ku lahaydba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanuna idin leenahay jazaa'ukum allahu khayran wa khayra jazaa'. Xaaladda caafimaad ee deegaanku diyaaraddan keliya kuma filla, mana aha mid intaad hadda diyaarad noo keenteen aad nagaga hadhi kartaan. Gobolkani wuxuu ku yaalaa xuduud, waxaa ku furan qaadkii, waxaa ku furan isu socodkii dhammaan deegaamada. Xogtiisa iyo warkiisa waad haysaan. Waxaa dhankooda ka mahad celiyey agabkan caafimaad ee ka yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynihii hore ee Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheed, Suldaan Saciid Cismaan Cali oo ka mid ah isimada dhaqanka ee deegaanka, iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan leenahay wax la yidhaahdo muxuu ahaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo leenahay deegaanka Buhole, gobolka Cayn, dadkani waa idiin baahan yahay, dadkani waa dadkiinnii,
waa meelaha ugu badan ee dowladda soomaaliyeed laga taageero, soomaalinimaduna ay ku weyn tahay. Meesha kaliya ee bridge-ka isku xidha soomaaliya, soomaaliyana ay ka kala go'i weyday. Waxaan leenahay madaxda soomaaliyeed indhihiinna way ku maqan yihiin, way ka maqan yihiine ku soo jeesta oo waxa la yidhaahdo soo eega deegaankan. Deegaankani wax badan buu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay. Waad ku mahadsan tihiin daawada iyo waxqabadka aad soo gaadhsiiseen deegaanka, laakiin waxaan leenahay ka sii badiya, wax ka badan bay deegaankani u baahan yihiin. Deegaanka wax badan baa ka maqan. Wafdiga ayaa intaasi kadib waxay kormeer ku tageen qaybo ka mida magaalada Buuhoole iyo xarumaha caafimaadka ee karantiilka, waxayna warbixin ka dhagaysteen isuduwaha caafimaadka ee gobolka Cayn. Sidaa la socotaan, gobolka Cayn wuxuu dhacaa meel xasaasi juqraafi ahaan. Waxaa ku furan isu socodka dowlad goboleedka Puntland, dowlad goboleedka Somaliland iyo dowlad deegaanka Ethiopia aan walaalaha nahay Somali State. Sidaa darteed isu socodka faraha badan wuxuu jaanis siin karaa inuu xanuunkani faafo, inuu wax loo yaqaano bulsho badan saameeyo, maadaama aysan jirin hadda wax loo yaqaan awood fara badan oo aan ku kontroolo ama ku iskarangarayno kontroolada ama baraha isu socodka. Runtii waxaan sameynaa health education fara badan inta awoodeen ah. Waxaan gobolka Cayn hadda ku haynaa 23 qof oo suspected ah oo nagu galay guardlaynka WHO oo ay u diyaarisay dadka suspectedka ah nagu galay inay suspected noqdaan. 23 qof waxaan kula soconaa xarumahooda iyo xaafadaha ay joogaan, ayaanu monitoring ku sameynaa, health education baan siinaa, waxaanu siinaa waxyaabaha looga baahan yahay waqtigan inay sameeyaan iyo tacaamulaadka cidda la nool ama u dhow qaabka ay u dhaqmayaan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan idinka mahad celinno shixnadii ama agabkii caafimaad ee aad ugu talagasheen dowladda federaalka aad wakiilka kaga tihiin iyo idinkuba aad u soo qaadeen gobolka Cayn. Waxaad leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Gurmadka caafimaad ee ka yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan waxgaradka iyo odayaasha deegaanku ay codsi u direen madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya.